Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka muuqaalka dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka waxaan diirada ku saari doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa umurihii ugu dambeeyay caalamka iyadoo aan ku falanqeyno siyaasadaha isdiidan ee dunida. Barnaamijka maanta waxaan diirada ku saari doonaa istiqaalado isxigxiga oo laga arkayo xukuumadda Boris Johnson ee dalka Britain iyo xaalka oo odaga ku xun Kim Jong-un oo isagu jawaab celin ka bixinaya hadalka soo yeeray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale waa sidee diyaargarowga dalka Sacuudiga oo saacadaha soo aadan ka bilaabanaya xajka sannadkan iyo mid ka mid ah xujaajtii ugu badnayd oo sannadkan iska xaadiriyay magaalada barakeysan ee Makka Al-Mukarrama, iyo weliba ruushka oo jabsaday macluumaadkii ugu badnaa ee madaxda iyo weliba shaqaalaha waddankaasi Ukraine. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna ayaan idinkugu heenaa islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, follow dhoobogeena, sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga, aabad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay xubno ka tirsan xukuumadda dalkaasi Britain ayaa shaqadii ka tegay iyagoona si weyn u kala aragtay duwanaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson. Wasiirka carruurta iyo qoyska Will Collins iyo wasiirka waxbarashada Robin Walker ayaa noqday xubnihii ugu dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay miiska warqadda istiqaalada u saaray ra'iisul wasaare Boris Johnson oo maalmihii ugu dambeeyay cadaadis baan la kulmay. Xubnahan ayaa si weyn u diidan siyaasadda uu wax ku maamulayo iyo weliba xitaa waqtiyadii ugu dambeeyay oo dhibaatooyin badan uu isagu lugaha kula jiray Boris Johnson. Hore wasiirka caafimaadka Sajid Javid iyo weliba wasiiradda kale ee Rishi Sunak ayaa shaqadu sheegay inay ka tageen talaadadii kadib silsilado fadeexa oo gilgilay xukuumadda dalkaasi Britain uu hogaaminayo Boris Johnson bilihii lasoo dhaafay. Wasiirro dhowra ayaa hadda doonaya shaqadii ay ka tagaan isla markaana xaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku sii xumaanaya. Iscasiladahan xiriirka ayaa waxay imanayaan waqti cudurdaar uu ka bixiyay fadeexado gilgilay waqtiyadii ugu dambeeyay ra'iisul wasaare Boris Johnson iyo xafiiskiisa, isla markaana xubno brotokol ahaan aan u qalmin jagooyin uu isagu siiyey ayaa lagu haystay tan iyo bishii February. Aragti ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday dadka inay dalbanayaan 69% in shaqada uu ku celiyo baarlamaanka ama xitaa gebi ahaanba uu iscasilo, iyadoona loo arkayo Boris Johnson baarlamaanka inay ka fariistaan isla markaana xilka ay ka qaadaan. Xubnaha xilka ka tagay way ku jirto wasiirka maaliyadda gabadha lagu magacaabo Rishi Sunak oo 42 jir ayaa ku doodaysa in sicir barar daran uu ka dilaacay gudaha dalka UK isla markaana sabab ay u ahayd in aragti ururinta dadweynaha iyagu wadadoodu ay raacaan, taasina ay keentay in shaqada ay ka tagto isla markaana iyada iyo saaxiibadeed ay isku raacaan maslaxadda ummadda inay ku jirto Boris Johnson in la dhaafiyo xukuumadda. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa amray militariga si degdeg ah uga jawaabaan haddii Kuuriyada Waqooyi ay samayso wax daandaansi ah. Xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay Yoon oo xafiiska shaqada la wareegay bishii May uu shir guddoomiye kulankiisii ugu horreeyey kaas oo la yeeshay madaxda ugu sarreysa militariga, wuxuu ugu baaqay in la hubeeyo ciidamada iyo in la helo awood ballaaran oo looga hortagayo barnaamijka nukliyeerka ee gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha, madaxweyne Yoon ayaa wuxuu yiri waa inaan nafsadeenna u diyaarinaa awood difaac oo adag si aan u ilaalinno amniga qarankeenna iyo danaha dadkeenna. Waxa uu sheegay walaac amni inay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed iyo Waqooyi Bari Aasiya si ka badan sidii hore. Yoon ayaa toddobaadkii hore la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Japan Fumio Kishida, waxaana qayb ay ka ahaayeen shir madaxeedkii NATO ee waddankaasi Spain caasimadiisa lagu qabtay ee Madrid. Waxaana isku raaceen in la helo hab cusub oo looga hortagi karayo Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaleeceysay heshiiskaasi 3 geesoodka ay gaareen Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Japan oo ku saabsanaa xoojinta iyo iskaashiga militari, iyagoo sheegay inuu muujinayo khatarta Mareykanka iyo xulufada NATO ay ku hayaan gobolka. Goorsii horreysay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa amray in la xoojiyo awoodda difaaca dalkiisa. Sannadkan Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay tiri aan hore loo arag oo gantaalada balastiga oo ay ku jiraan gantaalada balastiga qaaradaha isaga gudba, taasoo halis gelisay madax badan oo Yuruba. Pyongyang ayaa horumarinaysa tiknoolojiyadeeda casriga iyagoona sidoo kale sheegay in jawaab degdeg ay ka bixin doonaan daandaansi kasta oo uga yimaada Kuuriyada Koonfureed iyo weliba xulafadeeda. Caawa oo Khamiis ay soo galayso ayaa lagu wadaa in si rasmi ah uu bilowdo xajka sannadkan 2043 u dhiganta 2022.
kadib markii xujeeyto isugu soo ururen magaalada Barakeysan ee Makkah al-Mukarrama xujeeyda ayaa halkaas ka dhaqaaqi doona isla markaana maalmada Birritoole ku qaadan doona deegaanka Mina oo iyagu ku sugnaan doonaan halkaas isla markaana shanta salaadood ay ku dukan doonaan kadibna maalinta xigta ee Jimcaha waxay aadi doonaan deegaanka Carafa halkaas oo ay ku qaadan doonaan rukniga ugu weyn xajka ee wuquful Carafa xujeeyda ayaa maalmihii ugu dambeeyay iyagu waxay ahaayeen kuwa ka kala imaanaya dibadda isla markaana aadaya dalka Sacuudiga magaalooyinkiisa gaar ahaan magaalooyinka Barakeysan ee Makkah al-Mukarrama iyo Madiina al-Munawwara ku dhawaad 1 milyan oo xujeeya ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen muslimiinta sanadkan gaaray dalka Sacuudiga isla markaana iyagu gudanaya xajka sanadkii ugu dambeeyay 2019 2.5 milyan oo muslimiin ayaa gutay xajka tani waqtiga wixii ka dambeeyana waxay u ahaa xajka mid keliya ay gudanayeen dadka gudaha mar waxaa gutay 60,000 markii kalena waxay ahaayeen keliya 10,000 haddaba xajka sanadkan ayaa loo ogolaaday keliya 5 iyo 60 sano qofka jira iyo wixii ka hooseeya iyadoo la doonayo lala tacaalo xaaladooda wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xaaladda caafimaad ee xujeeyda si weyn loogu dadaalayo iyadoona wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in halkaasi lagu diyaariyo goobo caafimaad gawaari gurmaday iyo waliba waxyaabo ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin shaqaale caafimaad oo heegan u ah dowladda Sacuudiga ay u diyaarisay si dadkaasi ugu caawiso madaxa la dagaalanka afooyinka ee dalka Sacuudiga Xasan Suweheri oo isagu la hadlaya telefishinka Al-Akhbaariya ayaa sheegay in maalintii 12 jeer ka badan la dhaqo goobaha muqaddaska gaar ahaan deegaanka Barakeysan ee Masjidka Xaramka halkaas uu sheegay in la doonayo inay raaxo ku qaataan duyuufu raxmaanka ama martida Ilaahay wargeyska Financial Times ayaa sheegay inuu gargaarida dadka ay ku dhufatay masiibada ka jirta dalka Afghanistan aysan ahayn mid shuruud lagu xiri karo isagoona u digay wadamada reer galbeedka haddii tallaabadaasi ay sii socoto in masiibo hore aan loo arag ay dhici doonto wargeyska Ingiriiska ayaa ku tilmaamay inuu adkaaday dadka in la gaarsiiyo gurmad isla markaana dhibaatada hadda ay sii ziyaadayso waxaana hore uu sheegay in aafooyin dabiiciya oo dalka ka jiray in masiibadu ay sii ziyaadisay abaartii sanadkii hore xaaladda Taliban Mareykanka oo ku fashilmay xukuumaddii jirtay inuu adkeeyo dhisidda dowlad iyo weliba burbur dhaqaale oo ku xigay masiibadii Covid-ka ayaa ka dhalatay macluul daran oo ka jirta dalka Afghanistan lagu daray dhulgariirkii ugu dambeeyay oo noqday kii ugu badnaa ee lagu hobto 20-kii sano ee la soo dhaafay wargeyska ayaa u soo weynaya xaaladda adag ee ka jirta dalka Afghanistan iyo wadamada reer galbeedku ay diideen inay la tacaamulaan maamulka Taalibaaniinta kuwaasoo cunaqabateyna adag lagu soo rogay waqti iyaguna ay sheegayaan shuruudahoodu aysan ka tanaasuli doonin isla markaana waxa yaraaday maalgashigii dalkaasi aadayay kadib markii cunaqabateyna baan lagu soo rogay shirkadihii bangiyadii caalamiga ee waddankaasi maalgelinayay kooxaha Chris Rushiana kuwaasoo lagu magacaabo Rahdeed ayaa daabacay xogta in ka badan 1,000 shaqaale oo ka tirsan waaxda sirdoonka guud ee milatariga dalka Ukraine sida laga soo xigtay faallooyinka hadda la socda daabacaadda ee barnaamijka ilaalinta shabakada agaasinka sirdoonka guud ee Ukraine iyo sidoo kale hababka falanqaynta xogagta la xiriirta qaababka kala duwan ee isticmaalka ay ku caawisay abuurista xogtan ayaa la tilmaamaya in lagu helay qaar ka mid ah shaqaalaha oo fududaystay inay raacaan tilmaamada xaqiiqiga ee dowladdu ay siinaysay faallada ayaa xustay in tani ay tahay maqaalkii ugu horreeyay daabacaado taxana noqon doonta maalmaha soo aadan ay baahin doonaan saraakiisha sirdoonka ayaa waxay shaaciyeen inay ka mid yihiin xogaha sirta laga helay wakiilada safaaradaha ee Ruushka, India, Austria, Vietnam, South Africa, Italy, Turkiga iyo waliba Iran. Liiska waxaa ku jira xogta xogayaha sirdoonka milatariga ee Poland, Hungary, Bulgaria iyo waliba Slovakia. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu leeyahay awood ballaaran oo dhanka elektroniga ee macluumaadka dagaalka internetka ee cyberka. Bilowgii howlgalka milatari ee dalka Ukraine, Ruushku wuxuu ogaaday weerarada milatari in Qatar ay gelin karaan kaydka xogta hay'adahooda iyo shirkadahooda gaarka. Sidaas daraadeed, xarunta kombiyuutarada qaranka ee Ruushka NCC waxaa lagula taliyay khuburada in marka Ruushku ay kordhiyaan feejignaantooda isla markaana ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta weerara. Isagoo ka jawaabaya weerar dhanka internetka oo kaga yimid Ukraine, ayuu Ruushka ku qaaday weerar la mid ah xilli maamulka Ukraine, iyagu ay sheegayaan in mareegaha dowladda, baarlamaanka iyo bangiyada waaweyn ee dalkaasi lagu soo qaaday weerar ballaaran taasoo saameyn adag ka dhalatay.